برساب قبل كاودا لا ياكلن حق وريسيا لا يشي قاب كيلو قيبي راشين كمعاونة ذي لسو قرسي قبل كاودا كود دابارها ييسو دوها دي بدجين تي قبل كاودا لقونا فلنقية سيدي راشين كاسي لوغو قيبي داق موين قبل كاودا ليا عدي لقرسي وحالا كولان كاسي قوب شوكا حوك هيها قبل كاودا الأسر عبدي شامع حوك هيها دولة دهوسي محمد عبدي حاشي حمري يحمنها قود دابارها يتبرعات قبل كاودا وحانا واربحين سيدي dhacday qaybinta raashinkaasi mucaawinada ah qaybtii kaga soo hagaagtay gobolka awdal ka waramay gudoomiyaha gudida abaaraha iyo tabarucaadka sheekh maxamed daahir dhawl iyo sidwaha dib u dejinta gobolka awdal abdulqaadir aw farxaan hawlihii labada wiil soo socday sidii ay uga qayb qaateen intii ku aadanay waxaan kaloon u mahadnaqayaa gudida qaybinta raashinkii oo iyaduna hawl badani ku soo dhacday oo waqti badan ku bixiyay baan uga mahadnaqayaa dhammaanna waxaan ilaahay uga baryayaa dadkoo dhan inuu ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha ugu daro si qurux badan bay u gaadhay ammaanadaasi guddidan baanu ka dooranay in xubno ka mid a aanu degmadii sayla degmadii luqhaya degmadii baki iyo degmada booramaha joogno saddex meelood u kala qaybna aanu kala garno sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka awdal cabdo axmed aayir iyo maayarka magaalada booramo saleebaan xasan xadi waxaan runtii dusha aan idinka eegayna mooyaane runtii aan aada ugu faraxsannahay qaabkaad u qabateen oo aan filayna hadday annaga gacanteeda kusoo fakan lahayd inay runtii culays badan iyo hadalhayn intan ka badan ay la iman lahayd runtiilahayd culayskaa badan ayaa lahayd aada baan idinka mahadcelinayaa waxaanan leeyahay tanna ku dhammaan mayso wax badanoo kalaa iska iman kara sidii awalba gobolka waxa u ahaydeen dee idinkaa hore isugu xilsaaray idinkaa iyadoo aan dee qibo iman bulshada u dhex gala ka jilicsan oo mid walba halkiisa haddana ku gaadhsiinayay hawluna inaga dhammaan maysee sidaa aynu maantaba isoo hor fadhino ayaynu hawl kastoo timaada aynu garabka is-areeraha isaga taageyna oodan caafiye tv-ga qaranka magaalada boorama